السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تمام أصحابك كحرن دعوة ميدي جنال دكتي هابين وطاي هابين وناسن دكتي مالي وطاي نمالي وناسن سيد نوغا براتين أما نيو ويدين مانتن وحاوضا عشاكي شالي أمهر لعيسو ديارنيني أن ربا مانتن إنان صوب باندقنو وأن كهضلنو دو إلهي راهدو صاحب هدي أنو عصبتو هاي جنال كاد وليكو صوب بيرين نوغو صوب بير وحبيني نو تريسا ديري قلني نوطا هاي إنا عديقو نوغو صوب بيرتو وحبيني نوغو تريسا سكراب دي لاك دي شير دي كوميتي نغا بيحي أديقو مهاتسان وحين نغا ساعديسا إنا سي ديري قلنو هلا عمسي سعنو أدون وينها شغالك كردعو هاي ويغا إيه قابك كودعان بل إلا داو وحاربا إنا سي هرق سي قودة قلو آنا نسكو داهيني أنا وحي قبنين مركاسنا هوري أنك قبنو فيديو غان مركو هوري meeshan waa isgoos adduunku wuxuu u badan yihiin isgoosyada ay ka dhacaan meelaha washilka badanaa ay ka dhacaan waa haaway oo afar seer saddex seer la eh saashalani hor dhaca ugu sheegaynay waxa jira wax dhoosa ma qoro qaarkood way isticmaalaan qaarkoodna ma isticmaalaan waafaqna umayna marka videoga ma xukun sabsanaya marka qaar ka mid ah leenki baawurta ay ku jireen mid ka mid ah ama qaar ka mid ah way istaageen midka shilka geysa doonana wuxuu rabaa inta leega kala loo fasixin inuu asiga xuul ku soo galo ama dhaqsi ku soo galo meesha ku soo maro videoga marka ila daawo sida uu sameynayo ninkan ama waxyaabaha ka dhacaya meeshan waka saa u jeedid waka gaarigaas shilka geystay waana midka cadaanka korka imaanayo horta si u badiyihin videoyaashan waa kilimiir yar oo shilka qaabka uu ku dhaceen ma aha video weyn oo in badan oo ay tahay in la fiiriyo keliya waxaa ka rabaa inaan ogaado videoga qofka khaladka leh mar kale aan ku soo celiyo qofka khaladka leh aan ogaanno mar kale aan fiirsanaadna saa u jeedid gaarigaas cadaanka waa kan dhag baawar kale inta kiimid oo aada ugu dhacay waana asaa qalda midka inta ka imaanaya qaldan isgooska maadaama smaafar la shiday waxaa laga rabay inuu asag istaago wuxuu sameeyey toosa u soo galay marka oo saasoo ku qaldan yahay waxa ku ogaanaysaa meeshaas inuu asaga ku qaldan yahay videogan kalena asna aan fiirino midkan asigana wuxuu ku dhacday sidoo kale waa waqti sak dhaxaa dooba eh ay ku yartahay xataa wadooyinka gaarida gawaarida ay ku yartahay wuxuu sameynaa marka isgoos waaye asigana inta badan shilalkan hadda aan fiirinayno isgoosyo iyo laamiyo si qaldan loo soo galo oo laseed oo qofka laheen oo soo galay ka mid tahay marka gaarigan oo wadada saxan haysto isgooska asigoo galaya mid kale wuxuu ku soo galaa si qalad ku jirto oo qaldan uu ku soo galaa sababtoo asiga male wadada wadadu wuxuu ku soo galaa si khaldan kadibna dhib ayuu geysan doonaa bal aan isla fiirinna ayadana sida u dhacayaan waka gaarigaas gaariga dhinaca ka yimidaa ka khaldan oo dhibka weynka u geystay asigana waa fahannay maxaa yeelay wadadan oo ninkan saarnaa oo saxan waxaa iska lahaay ninkaas kale oo tooska ku socdaa saxan waxaa qaldan midkan isgooska asigoona iska soo fiirin soo galay laakiin asigu wuxuu sida yartahay wuxuu ku fikirayaa maadaama habeen tahay eeba yartahay dhinaca laga imaanayo saas uu aaminsan yahay asi kadibna waxaa ku dhacaya dhibkaana dhacayo videogan kalena isla fiirsana asigana videogan kale asigana wuxuu ku tabsan yahay nin wadadiisa haaweyga ama wadadiisa saxan haystay mid khaldan ku imaanayo asigana وكراش يا وافكر كاس هذا افكر عالي افكر او حلقي على هارد بس يسك جارين انت كلا كفكتي اه تش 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 مدانه ايدنه
midan ayadana ee qodob dhul baraf oo roo hadda ay waa baraf hadda ay oo aan badneen inoo bilbilaaw yahay adreemaysid laamigan waxa adreemaysa inuu qoyan yahay gaariga breega la qabanaa breegas la qabtay macnaha wadooyinkan haawi waaye lixdanka todobaatanka sideetanka boqolaatanka lagu socdaa haddii breegyar aa qabatid waxa kaa dambeeyo dhan shilay wada galaayaan waxa kaa dambeeyo tuti ol shilay galaayaan waxaa lagu qasbayaa marka halkan cabir in lagu wada socdo kadib waxaa ku dhacaya ninkan baabuurtii ka horreysaa wada istaageyso asmaca qabsanaya marka ee waa ila daawo breego qabtay asoo jito maayo ku tagay waxaana u keenaayo cabirka oo ku socdo macnaha maba arkin buu baabuurta ka horreysa ma ujeedo sababtoo ee xawaara ku socdaa wuxuu istaagan yahay mid kasta midka ka horreeya wuu sii socdaa maana istaagayo aaminsan yahay kadib waxaa ku dhacaayo dhulkiiyo qoyaane iyo qofkii oo degdeg ku arkay baabuurkii degdeg ku arkay breeg markuu qabanayo waa mar uu ku dhow yahay qofkii oo inoo jiitaba ku tagaayo waxyaabaa shil ka dhaliya ka mid tahay xataa qoyaanka laamiyada yaalo ama barafka ama ahaada ama qoyaan ha ahaado midkaa kalena aan fiirina isagana midkan baabuur laami wuxuu soo gelowaa oo ah meelaha isgoysyada oo wareega lah oo waxa ku dhex taalo maxaa la hayay tusaale ahaan haddaan soo qaato sida lambar afar oo kale aargada aargaa ku taala meeshaan aargo oo baabuurta isku dhaafta waaye kadib aargadoo soo geli rabaa baabuurkan gududan wuxuu dhib u geysanaa marka asiga wax ma gaarayaan laakiin labada baabuur isdhaafayso ay dhibaato u geysanaa labada baabuur isdhaafayso dhibaato u geysanaa asiga markuu ka dhex baxo midkan wuxuu rabaa inuu goolada ka baxo kan wuxuu rabaa inuu waxa ku socdo aargada leenkeeda ku socdo kadib way isku dhacayaan ila daawo marka kan isaguu ka baxyay wuu sugtay horta marka koowaad aye wuu dhaqaaqay aye aawee labadii kale rash dhibaatada waxaa u keenay ninkaa ku dhex jira ayaga wuxuu sababay labadan qofoodba inay isku dhacaan sababtooda asigaa lahaa sababtoo ee meel aargoo galaayay aargadii labadan qofood oo soo socoto iskama muuminin asiga uu dhex maray oo ordoo ku dhex maray labadan qofoodna mis arkeynin waxay ku qasbanaayeen inay isku dhacaan midkaas waa ka soconaynaa asigana videogan ayaa noogu dambeeyey oo inta isleenahay shidaalka ugu sahlan intaanay ahaayeen inta ay ka badan waa rajeeyey waa jeclaa inaan soo diyaariyo laakiin waqtiga ii saamixi waayey saaxiibayaal waad maasatiin maadaama videogan iyo videoga ka horreeya aada igu kiciseen maasha allah si fiican isoo dhaweyseen halkan waa duca media journal saaxiibayaal kusoo dhawaada casharadan iyo cashiro kaloo ka badanne waan soo diyaari doonaa insha allah wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wa barakaatuh